دكتور عبد الرحمن حسن عبد الله ودكتور كتخصصي أقوان دروكسان أولي داوين تحانو نظاكو داعا داقاها السنكا عناها وحانا وكاهو القلا حرونتا عافماد اي قدال او كتا لقوداها مقالة دا بورما وقت كوبان وحرونتا سيكاهو القلا اي وحاوكو قوليستي ألا نوفو دي دي انو كبت بادية نين داعا دا حادا او سيكا دي سادكتا يوغا قشاي برامبر اي سيدو كلا المير او اللحجرة او بيها يرادة علان عل اسلامر كان لغاسو ساري هادابا وحانو وريس اللي لاني هرمود كحرونتا عافماد اي قدال دكتور عبد الرحمن حسن عبد الله وحنا وربحين كوبان نغسي يي حبسا مسوعد كشاقو اياده جيداي بحسا حرونتا عافماد اي قدال وحنا ويري دكتور عبد الرحمن حسن عبد الله وحنا هاي دكتور كو تخصصي حنونا كودعا سنكا عناها ديا رنتي وحن سي اوفيشال هادو وق شغاقلا حرونتا قدال اي تي سنتر runtii waxaan u mahadcelinayaa dadka caalamiga ah magaalada news oo maanta si sharafan igu soo booqday clinic-ga fadhiye waxaan leeyahay abdul mahsantiin clinic-ga magaciisa waxa la yiraahdaa gudaal ENT center runtii hadaan si guul u sheego waxyaalaha uu qabto clinic-ga maaha kamida adeegyo badan oo mar hore aad loogu baahnaa ama si jirayba inuu kaabo oo dhameystiro insha Allah ayaan ka shaqeynaa waxyaalaha kliinigan aan kaga shaqeynno waxaa kamid ah inaan dadka dawahooga sankooga cunahooga qalab casri ah oo qalabka shaashadaha la yiraahdo oo endoscopy-ga aanu keenay oo si fiican wax loogu arki karo wax kasta oo gala ama dhibaato kasta oo jirta sidoo kale waxaan kliinikan ku sameynaa cabirka dhagaha macnaha qofku maqalkiisu inta uu taagan yahay markay ka cabanayaan macnaha dhagalaanta iyo waxaas runtii waxyaalo badan waan aragnay intaan shaqeynayno oo qariibna waa oo waddanka waqtiyada hore adkaan in la sameeyo laakiin hadda aan sameyno oo matalan si fudud qalabkaasi noo caawiyo runtii waxa kaloon qabanaa adeegyo caafimaad oo qalliina ah qalliinadaas oo ah qanjaha iyo kuwa sidoo kale dhagaha iyo sankoon hadda iyagna ku tala jirno laakiin kuwa qalliino badan oo iyagna loo baahnaana waan sameynaa runtii hawshu saasay u socotaa waxaa ka mid ahaa yar yar oo lix jir ah mar dhexda lay keenay si kiilo meel dhaa lay keenay biyo ayaa waxaan raalay culaacul baasha la raado runtii waa adkaan jirtay awal in si dhigar loo soo saaro ama waxaa adkaan jirtayba in la ogaado meeshay ku taalo laakiin maanta waxaa noo fududeeyey horta awoodda ilaahay ayaa noo fududeysay laakiin haddana summa waxaa noo fududeysay qalabka casriga aan haysano ee endoscopy-ga la raado ee qalabka muraayadda ah oo si fiican aan ugu aragno in iyo hal leetis fiican oo aad u fiican runtii kuwaas aan naga caawiyey waxa kale oo jirta isna inaan kale oo niweyn ahaa oo si kadis ay u galtay baraambar dhigta uga gashay runtii iyadna arrin cajiib ay ahayd waxaan ka soo saarnay iyada oo nool inta badan way adag tahay in laga soo saaro iyadoo nool laakiin qalabka laftiisu wax badan muu naga caawiyaan odhan karna guud ahaan marka laga hadlayo waxyaalaha dhagaha ama sanka cunaha gala adduunka waa common uu fara badan yahay waxaa la yidhaahdaa waxa ugu badan baa la yidhaahdaa kuwa gala sanka iyo dhagaha ayaa ugu badan baa la yidhaahdaa two side of the total foreign bodies ka baa macnaha laba meelood saddexdii marka loo qeybo laba meelood ba ah sanka iyo dhagaha runtii iyagna wax badan waa ku guuleysanay alxamdulilah waana wax common oo adduunka dhan lagu arko cunaha laftiisa way galaan waxyaalo khatara way gali karaan haddii neef mareenka galaan iyo hunguriga cuntada hadday galaan runtii waxaan odhan karaa ilaahay baa nagu garabgalay suma haddana waxaana caawiyay qalabkan haysano ah endoscopy-ga oo qalabkaasoo runtii wax badan noo sahlaya ugu dambeyn waxa uu fariin caafimaad u diray guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana uu xusay fariinta guud ee uu dirayay waxa weeyaan number 1 waxaan u dirayaa horta mid waxaan u dirayaa wadanka caafimaadka ka shaqeeya waxaan leeyahay waxa dhacda mararka qaarkood inay isku dayaan inay waxyaalaha gala dhagaysanka ka saaraan dibadda ay kari waayaan oo arrintii ay sii adkeeyaan oo arrintii complicated la yidhaahdo afka qalaad ayay keenaan kaysaskii oo adkaaday laga keeno oo anigana muddo dheer ayga qaadato inaan kasoo saaro laakiin haddii ay dhacdo marka ugu horeysaba inay anigii soo gudbiyaan waana sida adduunka u shaqeeya referral system-ka in macnaha qof walba takhasuskiisa loo gudbiyo ama dhakhtarka kale nooca ka shaqeeya loo gudbiyo way fududaan doontaa in beeshinkana la caawiyo taasi waa fariinta aan u diray dadka caafimaadka shaqeeya dadyada guudna waxaan u dirayaa inay caruurta iyo waxyaalahaas ka warhayaan waxyaalaha ku ciyaarayaan aynan siin waxyaala si fudud sanka uga gali karaa dhegta uga gali karaa sababta hadhowta dhib bay waalidka ku keenaysaa iyo ilmaha yar waalidka qaarkood waxay nagu kaliftaa
إن أنا عرور تسوحنا أو جنرال أنستيشيا حلا هذا جبي يسوي نسوحنا ده توي هيك سو صارنا تعرف ده سلوا جب بدارو وفرين تقول والدته هيو دتك جوب بودريو وحنا لا هاي هذه جيرنا أراها جيرة أرين عام أو عفمات كا أو لدارو كورتج أيها كفي عن دوين تدمر prevention is better than cure هذه جير دوين توس كدمو معناها هو قفكي ولا عاونية لكن مكة ورسا دي لغا تحديرو بيرتو عودا نوية رانسا فرينتا عودوا يا حبيان إلا تحديرو إن شاء الله تعالى دخاتير حنو والبا دخترك أقارك أنا لولوتو سيدة سحدة سيدة كوالتي أما تيارة عافماتكو كوهو كعبو عبد العسيس إبراهيم عبد الله شبكة عالمي جيم مقالة نيوز بورما